guddi farsamo loo xil saaray sidii ay u dabageli lahaayeen xayiraaddii saarneed dhoofinta xoolaha Soomaaliya dalka Sacuudiga ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay in sar rasmi ah dhowaan ay u bilaaban doonaan dhoofinta xoolaha Soomaaliya kadib markii labada dowladood ay ka heshiiyeen arrimahaasi. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho kadib waxaa warbaahinta la hadlay Dr. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Shoble iyo Dr. Nuur Qayliye oo iyagu xubno ka ah guddigaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay, waxaana ay sheegeen in ay si rasmi ah haatan u bilaabmi doonaan dhoofinta xoolaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan kormeer ay ugu kuurgalayaan ku tagay maxjarka xoolaha ee magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaan shirinay maxjarleydi oo mataqaanaa qoladii Barbare joogday, qoladii Boosaaso joogday, qoladii Muqdisho joogday. Intaan qoladii waxaan u shirinaynaa mataqaanaa shuruudda iyo caafimaadka iyo wixii iskaaga baahan yahay in laga soo baxo xoolahan la hubin. Waxaan go'aansanay mar walba xooluhu meesha laga dhoofiyo hal meel baa qalad ka dhacaa, hadduu qalad jiro markaasaa Soomaaliya dhan mataqaanaa baasha saameysaa. Laakiin hadda go'aan waxaan soo gaarnay ciddii qalad ka dhacay, haddii noqoto Muqdisho, haddii noqoto Boosaaso, haddii noqoto Barbara, in mataqaanaa ciddaas ee saamaanaysa. Xataa Barbara waxaa ka furan dhowr maxjar, baa ka furan saddex maxjar baa ka furan, Boosaaso labaa ka furan, Muqdisho waxaa ka furan hal xabo. Ciddii saameyso in mataqaanaa qaado, marka shuruudihii waan dhignay. Mataqaanaa kormeeraa jiro oo wasaaradda ka socda oo la shaqeyn doona maxjarada, ma fahmi. Waxaa jirto soo socda process in mataqaanaa xoolaha caafimaadkooda iyo shahaada la bixinayo in wasaaradda mataqaanaa iyadu bixiso oo systemkaas la sameeyo. Marka saasay daawadeedu ku tahay insha allah. Arrintaas wasaaraddu waxay ka qabatay, waxaa loo diray koox takhaatiir ah iyo kuwii meesha joogay oo la abaabulay. Waxaana laga soo qaaday cayinaad sambals ah, laga soo qaaday dhiig ah, waxaana lagu baarayaa muxuu ahaa shay baarada wasaaraddu ay leedahay, isla markaana si loo helo counter test waxaa loo diray dibadda oo FAO arrintaas ay gacan ka geysanayso. Arrintaas waa wax socda, resultigiisa waa soo baxayaan. Taas waxaa dhinac socday daweyntiisa, in xoolihii cudurku soo ritay in la daweeyey oo lagu daweeyey dawooyin ay wasaaraddu bixisay oo iyo midi FAO ee awal hore ay mataqaan stock ugu jirtay barbiturinaliska, antibiotics ayaa lagu duray. Marka cudurku ma ahan mid oo mataqaanaa virus ah, wuxuu u badan yahay inuu yahay mid bakteria ah. Markii antibiotic lagu durayna, xoolihii cudurkoodii mataqaanaa iyo mataqaanaa xumadii iyo wixii jiray markaas way degeen. Hadda dhimashadiisii waa sii yaraanaysaa oo ma dhahayo maaragtay boqolkiiba boqol waa dhammaaday cudurkii, laakiin under observation ku jiraa hadda, oo wuxuu ku jiraa waa la xakameyn ku jiraa.